نيكل لو نحس بيقول كتر سنة دو يلي ما تأكل مية مية هي من الدور يجي مرة ترتميو والتقاب كان هو أركن الرواية دا صنع هاي ديو بتري مركي ورنا الجوي دي دي هو خلط بان لي هو خلط حرق قاسين هو عدالة درو يدو آن ولي عدين وحكي سو الله هستا هدي سبع يشرتو إن حكومة دو وشخص يبقى بالآذن وكيس وقل كرا ما أورا كرنا هو ظاهر هدي أي دعوة إن كاسكيس قلي أو قرن كوا هيستو أما الشخص هيستو waxaan xeerka iyo dastuurka u sameysanay weynaan ku kala baxno maaha in shakhsi gacanta ku qaato oo qofka uu rabo qafasho gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Togdheer Xamse Xuseen ayaa ka hadlay xariga uu ku xidhnaa muddooyinka u dambeeyay Jilaal Kacse oo uu sheegay inuu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee u cid isla markaana la geeyay maxkamadda ciidamada militariga taasoo arrumaan u jartay muddo kadib saldhigga dhexe magaalada Burco uu ku xidhnaa waxa saaka loo dhaadhiciyay jeelka weyn ee magaalada Burco gudoomiyaha ayaa ku tilmaamay xariga Jilaaga inuu yahay mid sharci darro ah isla markaana la horkeeno maxkamadda shacabka xariga uu u xidhan yahay Jilaal Kacse oo ka tirsan xisbiga cadaalada ee deegaanka ee cid kaasoo gudoomiyihii dhalinyarada aanu nahay waxaan halkan xukuumadu hadaan ay ogeyn yahay hadii ogtay baan ka cadeynayaa una sheegayaa in ninka kiis madaniya loo xiray markii hore oo la dacweeyay sidaan xogta ku hayno maxkamadda markii la geeyayna oo xeerlaaluhu u waayay kiis uu ku xukumo oo shan cishoor rumaan oo jiray halkii la filayay in wax lagu soo cadeeyo oo la geeyay maxkamadda madaniga ah lagu celiyo loo qaaday maxkamadda militariga kadib loo dhaadhiciyay xabsiga weyn iyadoo aan wali cadeyn wax kiiso loo haysta hadii sabab ay jirto in xukuumadu waa shakhsi baa bilaadana kiis u gali kara ma oran karno waa daahir hadii ay dhacdo in ninkaasi kiis galay oo qaranku haysto ama shakhsi haysto waxaan xeerka iyo dastuurka u sameysanay weynaan ku kala baxno maaha in shakhsi gacanta ku qaato oo qofka uu rabo qafasho sida nimka waxa uu eegtahay qafalasho de bareera waxaan la koobnaa in xukuumadii ay dib u dhaceed u marayo in beelahi hubki gacanta ku qaataan maanta reer waliba hubkiisa haysto qafalashadana haddii ay sii socoto in qof waliba cidiisa uu daay sharciyeed marayso oo sharci xukuumadda u dhaxeeyay iyo jamhuuriyadda Soomaaliland aanu jiri doonin marka waxaan leeyahay warkiiska ha leego oo hoos ha leego ninkaasi waa nin madaniya ma aha nin militariya ma aha nin ciidana sabab lagu geeyay maxkamad militariina garan maynaan lagu oo maxkamadda militariga waxa militari loo yiri baa ciid baa u gaartay ciidan baa ku kala baxay kiiskiisina lagu macelin maxkamadda madaniga ahayd marka waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka jananka Nuux Taani iyo madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi haddii qofku xisbiga kulmiyo u dhalilo maaha qof sharciga dhalilade ama in qof madaxweyne caayi maaha xisbigu taageeri karaa uu raaci karaa ninkan la wanaagsan xisbiga uu ka tirsan hadduu yiri maanta kulmiye ma yihi mana doonayo mana tartamayo oo diqaabkan uu arkin riwaayadaas una hayd deewu batray markii horena lagu eedeeyay deewu waa khalad dan leh waa khalad xariggaasina waa cadaalad darro waa sharci darro mana aha mid munaasiba mana aha mid xukuumadda maanta loogu fadhiyay inay dejilayaasha dadka wax u gudbinayaan inay waxyaabaha noocaas oo kale lagu xidho hoosna loo eegman leh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبر كا قابن وانتو